دي الله سبحانه وتعالى نوشا هاي أما ملك بحسن واحد سوى دين ساعة دتك تراهن كقحي مقالة الله سبحانه وتعالى يمرك يا رب شدوه قبل عمين دتك ستراهن وانتي سحالة دود النولد ما هيكونوا ليهن سديجنا ضايو كلا قحين إهوس تك قبل كسول يا ملك بحسن قبل كبا سدي أيو كرنوا ليهن س ديجنا ده ساعي تجين ترين تلقى يمد كستك تكتي وحن مري دونا ديجنا ده عقل بيت كقبل كسول iyo konfurta gobolka si aan u soo gaano xarada nololeed ee dadkaas ay ku nool yihiin iyo tirahan inta ay leeyihiin la soo raaca taayaha haysta shan caruur ah 100 kilometir ayay ka soo fogaatay magaaladeedii iyo gurigeediiba si ay degmada shuruux gabaad uga dhigato waxaan hooyo ah aqal yar oo ka sameysan duur iyo ood waan soo qaxnay waxaan ka soo qaxnay magaalada Laascaanood anagoo maata aad iyo aad u farabadana tuulo yar oo shuruux xiriiraan u nimi qaar baa dadkii guriyo kiraa waayay oo banaaniye geedad hoostood degay qaar baa waxay ku dhaansan jireen ka soo qararay qaar baa waxay guglan jireen ka soo qararay wax walba way leeyihiin ilaahay uma dadka xaaladiisa koobi kara hooyadan uma muuqato rajay ay dib ugu laabato gurigeedii waxay ka mid ahayd ganacsatada yaryar ee magaalada Laascaanood balse imika waxay dursaar ku tahay qoys ay qaraabo yihiin iyada iyo hooyoyin kale oo halka ku soo barakacay waxaan la barakacayaasha ka soo barakacay magaalada gobolka Sool ahlaale waxaan sidii ma jirto waxaan u nahay dad maata ah idina lama socoto dadka hoogahoodii iyo hantiyadoodii ka yimaanu nahay waxaan la sidii ma jirto halkaas aan degnay dad baan dulsaar ku nahay macnaha deegaan oo tuulo jooga oo iyagana aan hooyaal waaweyn iyo haytoona aan haysan degmadani waxay la ciirciiraysaa bulsho ku soo barakacday marka loo eego deegaan ahaan inta ay degmadani leegtahay reerba reerbu dulsaar ku yahay reerba reerbu kor saaran yahay laba reer iyo saddex reer ba guriga loogu jiray reerka ama laba qol maanta ku jiraan 10 qoys baa dulsaaran ama 5 qoys anaga hadda inta halka aan ku joognaa 4 qoys baan ku joognaa waana guri laba qol ah reer xaasana weeyaan iyaguna الحمد لله رب العالمين إلهي ما هذه كجادو تجمعين كشلولوح يجيل أو كل يوم حكوس وبركة عيدت جارية كدواء سديد بقول قيس بدي وحي أبدينهن برشطين يراه أو أن هاي سن أذي جذا أساسي جوه نلاشة قاركودنا وحي دول سار كويهن دت كديجان كواي قرابيين إن حنكو تولد دام دجن هاي دام دجن هنا دبضن نوصق حي وعرور يا ما تأو بضم reerka walba ila shan qoys ila lix qoys ba ku soo qaxay bananaadan isku jifjifsanay waxay wax ku cunaan masitaan waxay hoodaan masitaan waxay biyo ku shubtaan masitaan da ilaahay baa loo cawdaayo caawimo laakiin saasaan idin u sheegnay idin ogeysiinana in dadkaasi barakacayaan yihiin inayna wax laala waxay wataan jirin ubadkii oo qaqaawan bay la soo carareen xabada ay ka soo carareen haddana ilaahay mahdi weeyo oo bananaadan sala iska jifjifsada si loo qabto in dadkan la dajiyo taasina waxay noqotay inay ku keento dhibaato aan markii hore baan dadku qaadi karin imikan ay ku noqoto mid korsaar guriyaha markii loo waayay dadkan waxay ku dhex jiraan afar afar reer oo guri loo dajiyay waayo meel lagu talagalay cid lagu talagalay ismaysan hayn dad markoodii hore wax xoolo dhaqataa baa deganaa maantana dad kale oo magaalo ka yimid oo noloshoodii isbedeshay oo qaadatay muddo dheer 10 sano qofka ugu yaraaba ka maqnaa reerka ugu yar marka celcelisaa leego ilaa 8 ilaa 9 qof oo caruur iyo wata dadkaasi hoy masidan weel masidan maacuun masidan wax raashin masidan aad iyo aad iyo aad yey baahidoodu u fara badnayd waxay fuuleen iyadoo dadku barkii horeba dhibanaayo guryuhu ay ka dusanaayeen oo aad ogtihiin oo hawl badan haysatay reer walba waxaa buuxiyeelaa shan qoys toban qoys sideed qoys sagaal qoys dad banaan ku jiibjiibsada weli ma muuqato rajo ay dib ugu laabtaan guryahoodii mana oga inta ay ku qaadanayso in halkan ay sii deganaadaan cabdi fataax maxamed cabdi telefishinka horyaal Laascaanood